runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexda xafladood ee kala duwan ay ugu horeyso tababar usoo xiriddii gabdhaha soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee haramacad wiilashii ka soo qalin jabiyey oo afarta ahaa inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jabiyey dalka walaalanaha ee Masar iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay leeli sarkaal waxaa idin leeyahay hambalyo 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 hadal layma hambaynin ciidanka booliiska soomaaliyeed waa hooyadii jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida runtii intaan ku sugnaa hal 14 bilood kursigan xukuumadda waxaa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska jenaraal Xijaar oo aan marar badan hortiina ka sheegay inuu mas-uul igaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho waan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale saad la socotiin ciidanka booliiska soomaaliyeed waa ciidamada ugu dardarta badan, ugu shaqada badan, ugu wax soo saarka badan haddii ahaan leed xagga tababarada, hadday ahaan leed xagga tirada iyo xagga tayadaba. Marka waxaan leeyahay dadaalka waa in intaa laga sii badiyaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Saad la socotiin booliiska soomaaliyeed maanta aad ogtihiin inuu dalka doorasho ku jiro waa hay-adda ugu sarreysa ee amniga doorashooyinka, midka gaar ahaan iyo midka guud ahaanba, hadday ahaan lahayd midka dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahaydba midka gaarka ah ee magaalada Muqdisho. Saad la socotaan dalka doorasho ayuu galay hoolkan quruxda badan aad u jeeddaan ee jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweyd ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay, haddana dalka uu horey ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada haddii ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka una kala diray 10 magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Saa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah biyo sacbahaga looga dhargaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin, doorashaduna waa dhammaanaysaa insha Allah. Laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Aniga askari ra-iisul wasaare aan roblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas. Waxaan rabaa halkan inaan Alla subxaanahu watacaala uga baryo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeenladii, dableydii, dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku nafwaayey intii halgankan dib u dhiska dalka lagu jiray oo ay ugu horeyso xildhibaanad walaashay xildhibaanad Canab saygeedii iyo saaxiibadeedii iyo dhammaan intii Soomaaliyeed ay ku dhimatay 30 sano ee halganka taariikhda ugu jirtay dib u soo celintii
qaranka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaa subhanahu wa ta'ala inuu jannada firdowsa ka waraabiyo qabrigoodina u waasiciyo sidoo kale carruurta agoonka agoomada ah oo aan runtii aad uga danqado markastoo aan arko iyo markastoo aan soo xasuusto ugana mahadcelinayo waxaan aad uga mahadcelinayaa jeneraal mukhtaar oo ah aasaasihii xaruntaas iyo jeneraal walaalkay Cali Gaab waxaan uga mahadcelinayaa sida dadaalka leh ay xoogga u saareen sidii ay agoonta u badbaadin lahaayeen waxna u bari lahaayeen mustaqbalkana ay uga faa'iidaysan lahaayeen anigana diyaar ayaan har iyo habeen u ahay agoontaas inaan garab siiyo sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda Turkiga oo gacan naga siisay dhammaan tababarada joogtada ah ee la siiyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka haddana ay ugu dambeysay gabdhihii walaalaheen ahaa ee kasoo qalin jabiyey tababarkoodii kusoo dhameeyey dalka Turkiga ee Harmacad waxaa idin leeyahay waqtiga waa ciriiri hadalkii hore loo yiri aad ayaa u mahadsantihiin Soomaaliya ha noolaato insha allah gacmahan isqabsanno dalkana aan doorasho gelinno wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu